بسم الله الرحمن الرحيم. waxaan rabnaa maantay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno dhacdo xanuun badan oo ku saabsanayd laba gabdhood oo baadi aha oo maqnaa oo la helay. labadaas gabdhood oo lagu kala magacaabo Asma Cabdullaahi Cusmaan iyo Shaadiya Cabdullaahi Cusmaan. sida magacyada idinka muuqatabada gabdhood waa walaalo. waxaana dhalay aaba Cabdullaahi Cusmaan Abkow. aaba Cabdullaahi Cusmaan Abkow oo garabkayga taagan. gabdhahaas oo warkii hore lagu sheegay inay afduub ahaayeen balse afduub uusan jirin. kaliya ahayd laba gabdhood oo gurigoodii ka baxay waqtina ku soo habsaamay banaanka baqdin ay waalidiintooda ka qabeen gaar ahaan aabahooda ay ka qabeen inay u abaabuleen inay yiraahdaan waa afduubanahay waana la haystaa inay afduubneen waxa lagu garan karay taleefankoodii daarnaa dadkay toos u la hadlaayeen sababahaas isbiirsaday aawiid waxaa la gartay inay afduub jirin. gabdhihii markii la daba galay ay sheegeen inay ka soo baxsadeen meeshii lagu afduubay. sababtuna ahayd kaliya inay aabahooda ku raali galiyaan xilligii ay habsaameen oo gurigooda ka habsaameen inay ahaayeen afduub. balse markii ayaga dib loo wareystay ay sheegeen in waxaas oo dhan ay u waabuleen cabsi ay ka qabeen waalidiintooda inay garaacaan. gabdhuhuna Asma Cabdullaahi Cusmaan waa 15 jir, Shaadiya Cabdullaahi Cusmaan waa 13 jir. aaba Cabdullaahi Cusmaan Abkow ayaa dhalay. waalidna waa garan kartaan haddii caruuri ka maqan tahay wax walba waa uu ku fikiri karaa. aaba Cabdullaahi sidoo noo cadeeyay wuxuu sheegay in muddadii ay maqnaayeen uu dhowr jeer ku fikiray xitaa inay geeriyoodeen. marka afduubka la sheegay oo warbaahintu laga baahiyay ma aha afduub sax ah oo jiray waa afduub ay gabdhuhu abaabuleen ayaguna ay waalidiintooda u sheegeen in la afduubtay. waxa kale jiray in aaba Cabdullaahi Cusmaan Abkow oo saldhiga booliska la soo xariiray ayna ka wada shaqeeyeen sidii gabdhaha lagu heli lahaa balse gabdhuhu ay ayagu markii ugu dambeysay oo ay soo baxsadeen oo la wareystay xaqiiqdana la ogaaday ay ku cadeeyeen inay ka baqayeen aabahooda maadaama ay xil habeena soo habsaameen xil dambana ay gaareen. aaboodna uu yahay macallin dugsi aad garan kartaan macallinka dugsiga ah caruurtiisu inay ka tarbiyad badan yihiin caruurta kale taa bil cagsi marka gabdhuhu ay sameeyeen maadaama usha ay aabaha ka baqayaan inay abaabulaan inay yiraahdaan waana la afduubtay afduubaan ku maqneen. taas oo ay ku xaqiijiyeen isla taleefankoodii oo aan jirin taleefan qof kale ka soo wacay meel kale laga soo wacay aabaha aysan jirin balse ay ahayd kaliya taleefankoodii inay aabahooda ka soo wacaan oo sheegaan in la afduubtay. maanta waxaan halkaan rabnaa inaan ugu caddeyn bulshada Soomaaliyeed inoosa afduub jirin gabdhaasna la afduubanin gabdhahana ay fiyow yihiin ay caafimaad qabaan maantana ay ku jiraan gacanta aabahoodii oo gacanta ku hayo gurigooda nabad ay ku joogaan aabahina waa kana asaga ka hadli doona wixii jira waana mahadsantiin ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil hawlfudaydyahaaga maaliyadeed.